jaamacaddaasi madowkamida jaamacadaha facaweyn ee ku yaala dalka Soomaaliya qaybteeda daraasaadka sare ee jaamacadda ayaa waxay diyaarisay master program is aad loo tayeeyay isla markaana loogu talagalay ardayda daneynaysa inay ka faa'iideystaan takhasuskaasi sidoo kale qaybta daraasaadka sare ee jaamacadda Simad oo horey ugu shaqeyn jirtay kambaska weyn ee Gaheer ayaa hadda waxay u guuri doontaa Simad kambas oo u dhow CID-da dhismahaasi oo ah mid cusub oo loo dhisay qaybta daraasaadka sare ee jaamacadda Simad ugu horreyn waxaana la hadlay Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah ardayda jaamacadda Simad ee qaybta daraasaadka sare ee jaamacaddaasi waxaan dhigtaa jaamacadda Simad University qaybteeda post graduate-ka runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo jaamacadda Simad qaybteeda master degree-ga waxaan dhigtaa public policy analysis aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda maaragtay wax ka baranaysa jaamacaddaas Simad sidoo kale waxaana la hadlay injineer Bile Maxamuud Doore oo ah aasaasaha ahna maamulaha shirkadda dayactirka iyo dhismaha guryaha ee Bile oo bartay heerka labaad ee Master Project Management oo ay iska kaashadeen jaamacadda Simad iyo Open University Malaysia wuxuuna ka hadlay sidoo uga faa'iideystay takhasuskaasi isagoo si weyn ugu mahadceliyay jaamacadda Simad waxaan ka mid ahay ardayda wax ka baratay ama ka aflaxday programka Master Project Management ee jaamacadaha Simad iyo Open University Malaysia OUM ay ka wada shaqeynayeen distance learning aha marka waxaan ka diyaariyay master project management MPM oo ah sida habka loo maamulo loo maareeyo mashaariicda waxaan ku jiraa dadka faa'iidada badan oo u keenay mashruucaas aniga waxaan ku biiray 2019 marka hadda waxa la joogaa xilliga marka uu qalin jabinteeda oo mashruucii uu isoo dhamaaday waxaa fududeynaysay marka jaamacadda Simad qaybta daraasada sare 2 sano la soo dhaafay meeshaas aan kaga qayb gelinay marka bilay home repair ahaan waxaan aad u soo dhaweynaynaa marka oo aan ku diirsanay marka samaynta takhasuskaas oo aad muhiim u ah project management oo aad muhiim u ah dalkeena iyo dhammaan infrastructure-ka mashaariicda lagu maamulo Professor Ibrahim Farax Bursaliid oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga qaybta daraasaadka sare ee jaamacadda Simad ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay. Waxaan ka mid ahay macallimiinta qaybta daraasaadka sare ee jaamacadda Simad. Si gaar ah waxaan wax u dhigaa ardayda barata master's degree-ga. La talinna u sameeyaa markay thesis-ka qorayaan qaarkood. Labo master oo ka mid ah masterrada ay jaamacadda bixiso qaybta daraasaadka sare oo International Relations and Diplomacy iyo Master-ka oo Public Policy-ga labadaas aan dhigaa. Maadooyinka aan dhigaa waxaa ka mid ah oo specialist area oo aad u daneeyo foreign policy. Waxaan kaloo bixiyaa maadooyin kale oo la yiraahdo Sustainable Development Policies iyo maada la yiraahdo Administration and Organization Theory iyo maada la dhaho Somali Political History. Inta waa maadooyin si toos ah u taaban kara hannaanka dowladnimada. Farxada ii tahay, sharafna ii tahay inaan qayb ka ahay jaamacadda Simad. Waxaan u rajaynayaa ardayda iyo maamulka iyo macallimiintaba guul inshaallah. Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay Yuunis Cali Axmed oo ah hormuudka qaybta daraasaadka sare ee jaamacadda Simad. Wuxuuna ka warbixiyay qaybta daraasaadka sare ee jaamacadda Simad waxyaabaha ay soo kordhisay iyo waxyaabaha ay xoogga saari doonto. Qaybta daraasada sare ee jaamacadda Simad waxaa la aasaasay 2012 oo markaas lagu bilaabay program ay collaboration la sameynaysay jaamacadda Open University Malaysia. Qaybta daraasada sare marka haddana waxay bilowday 2016 programma oo Simad ay bixiso oo high quality ah oo aad loo tayeeyay. Marka qaybta daraasada jaamacadda Simad iyadoo maskaxda ku haysa ama eegaysa xirfadaha iyo shaqooyinka jira, markaas ay waxay diyaarisay master programs oo aad loo tayeeyay, kaas oo diiradda saara inay ardayga ka dhisto 3 area oo ama 3 meel oo kala duwan, sida waxay xoogga saaraan dhinaca research-ka,
oo qofka kasoo baxay inuu noqdo in high and professional researcher inuu noqdo iyo inuu noqdo in writing skills ka in laga dhiso qofka ka qalin jibinaya qaybta master program iska iyo qaybta kale oo laga dhiso ah communication ka oo ah in oo wuxu u barto oo in ardaga implementeri karo ama oo bulshada u gudbin karo een qaybta daraasada sare ee jaamacadda Siimad hadda waxay bixisaa in programo kala duwan oo aan oo ka kooban ilaa laba qaybood qayb waa qayb oo in jaamacadda Siimad ay iida leedahay oo programs oo dhowr in arday badan oo ilaa in gaarayaan 300 arday ka badan ee ka qalin jibiyeen een iyo aan master programs kale oo in collaboration kala leedahay jaamacadda Open University Malaysia oo ah in program asagana in aad u tayo badan oo distance learning ah oo ay cid kasto oo joogto magaalada Muqdisho ama gobolada ama wadamada deriska ah ay ka bar karaan jaamacadda aan qayb jaamacadda Siimad qaybta daraasada sare waxaan ku shaqeynaynaa qaybta aan gaar campus oo Siimad ku shaqeyn jirtay waxaan hadda ka bacdi u guureynaa oo qaybta post graduate oo ku shaqeyn doona dhismaha cusub ee Siimad campus oo town campus ee u dhow in CID-da dhismahaas ayaan mar dhow u guuri doonaa oo loo dhisay qaybta daraasada sare ee jaamacadda Siimad Nasteex Abdul Qadir Hassan Radio TV ga dalsan Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.